Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga Koonfur Galbeed ayaa maanta soo bandhigtay mashruuc kala duwan oo wax looga qabtay ummadda reer Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ay fulisay hay-adda Somreb. Mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Qorsheynta, kuwa ka socday hay-adda Somreb iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Koonfur Galbeed ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta Wasaaradda Qorsheynta magaalada Baydhabo. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga Koonfur Galbeed Axmed Madow Nuuno ayaa ka hadlay waxyaabaha ay qabatay hay-adda Somreb. Marka hore, mar labaad waan salaamayaa, waxaan u mahadcelinayaa mar labaad Somreb iyo hay-adaha Somreb la shaqeeyo oo yacni ka kooban tahay ugu horreeya Daniel iyo asxaabta kale, aan magacaabay Mabuule, Maxsin iyo tiimka kale iyo dhammaanta soo qabgalayaasha. Aniga shakhsiyan waxay ahayd farxad maanta inaan idinkala soo qayb qaato, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij soo socday 3 sano. Haddana gebagabadiisa maanta aan inta isugu imaanay si aan u ogaano waxyaabihi noo qabsoomay iyo caqabadihii aan la kulannay iyo waxyaabaha la damacsan yahay mustaqbalka in la sameeyo. Farxad gooni ayaa ii ahayd inaan dhegaysto dadkii waday layma ahaane, dadkii barnaamij ka faydaysta oo maanta inta matalaad fiican ku haysto. Inkastoo aan jeclaan lahaa inaan maqalno afgooyana dadka socda, laakiin sharaxaadan naga siiyey dadka socda hay-adda ka fulisay barnaamijka CARE ayaa sharaxaad fiican naga siisay. Laakiin waxaan codsanaynaa mar labaad, haddii lacala facetoog loo gudbiyo barnaamijkan, in aan soo cazimno haba yaraadeen dadka socda iisheeg afgooy si ayagana u dhegeysano. Khaasatan waxay ahayd wax lagu farxo in ay dadka intuu isugu imaaday aan waraysigii aan ka dhegeystay inay wada qareen dhammaantooda sida noloshooda ee wax isaga bedeshay markii ay barnaamijkan loogu geeyey tuulooyinkii iyo meelihii ay deganaayeen. Haddee noqon lahayd dhanka beeraha, haddee noqon lahayd dhanka xoolaha, haddee noqon lahayd dhanka ganacsiga, haddee noqon lahayd dhanka ayuutooyinka iyo sida lacagta loo kaydsado, waxaa laisla wada saray maanta. Inkastoo aan rajeynayn inuu sii socdo barnaamijka, haddii xataa barnaamijkan gebagabadiisa ay noqoto in casharadii iyo aqoontii ay ka korogsadeen ay tahay aqoon inta noloshooda ka dhiman anfici doonto, wax badanna noloshooda iska bedesho. Mas-uuliyiinta sarsare ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee Koonfur Galbeed ayaa wado dadaallo lagu xaqiijinayo dadka danyarta ku dhaqan gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Kulmiye Afrah, CNA TV, Baydhabo.